بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا كنت بميل جوكتان ومركله يا برنامج شدني اتكلم صحتين ايرو تي في وبرنامج شدني ترسين تاغو بنت ايو ليتجلين تو بلشدا ارليا عبا وحن كو هادلي دونا برنامج غارا او ان نوغ مغا درني دخل وريجين تو دولوينها ارليا يا طيلسيغا سياسيغا مانتا برنامج كان وحن كو سوقان دونا دور قضب قضب كوباد او dhal wareejintaasi maxay tahay iyo halka laga unko iyo cid soo waariday iyo sida loo falkiyo oo qodob ah waxaan ka hadli doonaa siyaasiga maanta oo arimiya bulshada arliya gaar ahaan gobolada awdal iyo degmada gabiley ku dhaqan iyaga aragti wadaag ma yihiin wax ka dhaxeeyo oo tolnimo ah ama dal jacayl ah miyay leeyihiin qodobkaas waxaan isdul taagi doonaa iyo qodob saddexaad oo ah antaaqada ay runtii argeyso looga soo dhiibo ragga siyaasiyiinta sheegta ee maalin walba yacni hadalladii beesha dhexe ku hadla qodobkan waan ka hadli doonaa runtii waxaan ku soo bilaabi doonaa barnaamijka dhexal wareejinta tan iyo intii burburkii qaranka soomaaliyeed dhulka awdal ama dhulweynaha awdal iyo degmada gabiley runtii waxaa ku socday sidii darinta ayuu dhanka bilix iyo midig ama bari iyo bogaxba waa uu ka soo duubmayay marka fay duuban ayaa ku dhacay oo faygii bay ka soo duugmayeen dabadeedna maalinba qayb ama waslad baa la goynayay dhexal wareejintaasi marka waxaa loo adeegsanayay laba arrimood qaab siyaasadeed oo dadka la dhex marayo oo dadka oo dheela lowsan laga saxiixanayo qaar lacaga lagu farqayo qaar mansabyo loo ballanqaadayo nidaamkaasi oo dee dhowr iyo soddonka gu ay ku caanamaashay maamulka gooni goosatada ayaa dadka dhulkooga lagu dhexal wareejinayay dhul badan iyo deegaano badan oo dhul beereedya ah oo dhul daaqsimeed ah oo macdan leh ayaa waxay ku baxeen nidaamka noocaas ah qof walba oo hangal soo hangaltaaga qof walba oo arta ka dhiidhiyana xilli mugdi ah ayaa hoosta wax looga dhiibayay ama dhaqaalaa la siinayay ama waa la guneynayay ama gawaari baa la siinayay qodobka labaadna waxa weeye waxa weeyaan dib u dejin baa waxaa lagu sameynayay dadyow dib u dejintaasi dadyowa kale lagu dejinayay dhulkaasi la boobayana runtii waxaa qeyb weyn ka qaadanayay dad siyaasiyiin oo reer awdal ah qofka reer awdal ee lahjeclo kale dhulkiisa hadduusan ka hadal oo ka dhiidhiyin adeerkiisa ama siyaasigiisa dhexal wareejinta wada yacni waxa weeyaan qoomamadaasi hadhow meelunbaa xarig laga wada garaacay marka arrintaasaan rabaa inaan yar iftiimiyo waxaa runtii aad aragteen oo inta badan ay xantaaqooyinka ama hadallada lasoo malmalay oo lasoo nooleeyey ama lasoo naqshadeeyey oo inta badan maamulka somaliland la baxay oo isticmaalo waxaa ka mid ah kuwan soo socda weliba waa mid aada halis u ah waxaad maqashaan reer boorama iyadoo laleeyahy waxaa isweydiin leh gobolka awdal saddex degmo ka kooban yahay sida caadiga ah oo dee dowladdii qaranka soomaaliya u diiban afar degmo ayuu ka kooban yahay waseyla iyo baki iyo boorama iyo lughaya magaalooyin kale oo waaweyn baa jira oo ay nasiib darro ku habsatay oo qaranka soomaaliyeedna ka fog maamulka gooni goosatadana uusan dee u aqoonsan degmooyin buuxa halka kuwa iyagu dee reerahooga haystaanna degmooyin laga dhigay degmooyinkaasi waxaa ka mid ah waa degmooyin waaweyn waxaa ka mid a degmada dila oo ilaa iyo lixdankii yacni soo jirtay oo degmo weyn oo dila iyo gabiley mar walba ay ahaayeen laba magaalo oo wada bii ah oo degmo u wada ololaya laakiin nasiib darro reer dadkii dila ayaa hakaraday baan oran karaa inay magaaladooda ee caas ay noqotay degmo buuxda taasi waa qodob magaalooyinka garba dadar iyo boon iyo qulinjeed iyo xariirad oo magaalooyin waaweyn oo marka loo eego dadka iyo baaxadda iyo wax soo saarkaba waa magaalooyin degmooyin buuxin kara laakiin weli degmooyin looma aqoonsan dadkii lahaabaana ku fadhiya sida meel walba sidaa u tahay kolka anigu tusaale haddaan usoo qaato anigu reer boorama ma ahi laakiin reer awdal baan ahay marka haddii qofkii ku noolaa gabiley gedabursi iyo wajaale iyo bus garba dadar iyo gargaaro bari iyo lughaya iyo lowyacdo ku noolaa kii ku noolaa jidi iyo cabdulqaadir iyo xariirad iyo boon iyo garabyo cowl iyo tulli guuleed ku noolaa haddii la yidhaahdo kulligood waa wada reer boorama halkaa maxaa kasoo baxaya marka halkaa waxaa kasoo baxayo in dhalan rag lagu sameeyo bulshada in carabka dadka la baro
dad kan inay yihiin qabiil kan dhan ee 2 milyan iyo barka deegaanada degan inay yihiin hal dad hal magaal ka wada yimid siyaasiyiinta marka beesha dhexe markay adeegsanayaan inay sheegan magaca gado bursi way kala masuugan iyaga oo og oo classmate ahaayeen oo iskuul ahaayeen oo iskuul jaamacad ahaayeen ninka reer lug haya ninka reer seyla ninka reer bakki ninka reer dila ninka reer gabiilay ninka reer boon iyagoo garanayo ayaa waxa ay hadana yiraahdaan reer boorama halis weeyaan marka arrintaas ummadda inta la eeg ee bad guban iyo ooga degan haddii lagu soo koobo hal magaalo oo carabkan oo sidaa la qabsado oo dhambaalada iyo qoraalada la qorayo reer boorama lagu qoro oo qofka kasta laga dhiga reer boorama mustaqbalka dhow waxay geyeysiin ama dhaxal siin doontaa facaha soo socda inay aaminaan inay dhaxalkii awowgood uu ahaa un magaaladaasu qura ee boorama la yidhaahdo maxay uga gol leeyihiin siyaasiyiinta beesha dhexe inay ereyadaas ama ereygaas isticmaalaan waxay uga gol leeyihiin loolanka siyaasadeed ayay rabaan inay ku bakhtiyaan ninka beesha dhexe reer maxalliada burco wuxuu yidhi anigu reer burcaan ah ama ma maqlaysid iyadoo laleeyahay ninka waa nin reer burcaa laakiin waxaa la sheegaya labada daamood ee bariga iyo galbeedka ee habar jecle iyo nimanka layada habar yuunis ayaa laleeyahay laakiin lama oranayo yani ninka waa reer burca lama oranayo berbera dad baa degan ninka waa reer berbera weligaa ma maqlaysid hargeysa dad baa degan waa reer hargeysa ma maqlaysid maxay keenay marka in marka dhinacaan degmada gabile iyo wixii galbeed ka xiga marka laga hadlayo maxaa keenay in qofka isagoo la og yahay xataa xildhibaanka seylac laga soo doorto ama xildhibaanka lughayo ka yimaada waxaa loo yaqaanaa inuu yahay reer boorama taasi marka waa halis aysan dadku ku baraarugsanayn heer hadda waxay maraysaa ummadda soomaaliyeed in la gaarsiiyey inay markay doonayaan inay xaybta ummadda gado buursi doonna ka hadlaan inay yidhaahdaan nin aan saaxiibanaho reer boorama ah nin aan beri isku galaasayn oo reer boorama ah siyaasi hebley waa nin wanaagsan oo waa reer boorama ninkan waa aqoonyahan oo waa reer boorama arrintaasi marka waa arrin u baahan qofka leh jeclada dhulka kale inuu ka hortago taasi waa qodob waana mid aada muhiim u ah nin waliba dambaskiisa baradiisa beerta uu ku dhashay tuuladuu ka yimid waa inuu sheegto intaa waxaa sii dheer raggan hargeysa u shaqo tegay ee siyaasiyiinta sheegta ama halkaasi ku nool marka ereyada la filkinaya erey bixinta qaladka marka la abuurayo ee ummadda soomaaliyeed loo tuurayo oo beesha caalamka la maqashiinayo oo geeska afrika la maqashiinayo way ag fadhiyaan ma oran karayo war anigu boom baan ka yimid maahi reer boorama lugayaan ka yimid maahi reer boorama anigu gebeley baan ka yimid maahi reer boorama anu reer dilaan ahay anu reer heblaayaan ahay meelashaas akeed ma oranayo halkaasuu fadhiyaa haasaawihii marka iyo kaftankii iyo duur xulkii iyo sarbeebtii iyo wada sheekaysigii intaba waxaa lagu hufayaa hal magaalo marka waxaan ka digayaa in dadku ay sidaasi ay u qaataan wax yaroo fudud ayaan ka digayaa hadhow waxay ina geyeysiin doontaa in lagu yidhahdo wardee ninkii halka magaalo deganaa soo matihid magaalo kasta oo gobolada waqooyi ku taal dad baa degan dadka deganna waa inay magaaladaasi ku faanaan oo sheegtaan oo magaceeda sheegaan waxyaabaha intaasi dheer waxa weeye wax waliba oo ay mudneyd gobolka awdal uu mudnaa in degmooyinka la geeyo waxyaaba badan oo aan la yaabay oo aan wareystay rag aqoonyahana ah ee rag jaamacadaha wax ka dhiga rag sheegta inay yihiin siyaasiyiin waaweyn oo aan ka wareystay oo aan la yaabay oo hadda aan halkaa idinku soo madhigayn baa jira waxaa jira marka qorshe la rabo gobolka awdal inta lasoo duubo in hal magaalo laga dhigo singapore inay noqoto dee waddanka singapore liyaado halka magaalo ah ee maleeshiya ku dhex yaalla inay noqoto waana qorshayaal la wado oo dad reer awdalaana ay qeyb ka yihiin qodobka waa qodobka intaysan kaga baxaya waa halis u baahan in laga foojignaado haddaad reer boorama aad ahayn reer boorama waxaa ah ninka magaalada boorama ku dhashay wax ku bartay degan ayaa ah reer boorama qof kasta oo gada buursi aa noqon kara laakiin dadku deegaano iyo beero iyo madayaal bay kala leeyihiin marka nin walba madihiisa iyo beertiisa iyo baradiisa iyo xabaashi awowgii wuxuu ku ilaalin karaa isagoo magaaladiisa sheegta waa inaan marka taa aan wada fahno dadkan maamulka la baxay somalilan meelaha ay dadka ka dilaan ay weli waa garashada iyo maanka iyo kismada waayo nidaamkii gumaystahay dhexleen nidaamkii xabashadana way dhexleen kolkaa dadka seefo baraf ay dhexmariyaan si yaroo fudud oo kaftan ay dadka u dilaan marka waa inaad ku foojignaataan
يعني قف هلوبا تولد هذا المجال هذا كفان ورما ومجال أمد لح وقع وولي بهذا هير وعلى مريا إن دت كل جد دعيي بورما إن تيع عاصمة أما حارون تقبل كأفضل بعد ما قلص حارون تقبل كأفضل بورما هذا ما قبور ما حارون تقبل كأفضل لقد دقي قرن بورما عاصمة نقط دور بورما والدقمة كم إذا دقموين كقبل كأفضل عاصمة قبل كأفضل وبكي تاسع دستور ككجرتا وحي كدن بيا قرنك الصوماليد كدن بلا سمينا دوا هو هاي مال أول تاسع كجرتا بركا عدي بكي لحكر هذي أو دوين لو ديدة أو اسم لو ديدة أو مقال النما ديدي يا أودي يا قيمه يا قرد لقا قاضي معنو ما إن عاصمة النما دي كوريكتي عاصمة دا قبل كأفضل وحويان وبكي وريال بان أرقنا وضيال بان أرقنا سياسيين بان أرقنا أوله عاصمة دا قبل كأفضل بركا وين قضب كاسي سيدا لو فهم قضب كالباد وحاجر سياسيين قبل كان كسو جيدا وأنيق عن هرم مقالي بدن أقول بحيي إنك سوي كعبنا يعني عبشة داسين أما تبشة داسي أي ودان أما أنا قد ليش النجا إيمان إيش ويسيس عن أنت كبد دلا يعني عبدك عن كفوش عن يسوع واردة يعني سياسي جمر كبي لحظة ما أنت كفايد استي تصالون بنا سوق هذا نيا وحلي نن حلقة هذا أيد قاد نك استوى سوق هذا نمر عيسى إستجع قول بانك تمتي تات قول بان تمتو هذا أنا ترى دم حال يجي ميت وقلت adiga xil doontay marka waa lagu dhaliili waa lagu eedeen waa wax walba laga sheegay sababtoo ah dad guriga joogta dadina ka hadlimaayo siyaasiinta marka waxaanu aragnaa Cabdiraxmaan Ciiso iyo Faisal Waraabe iyo Nikhil Abiixi Musabiixi oo kulmaya wada hadlaya shiraya oo danta tolkood iyo dadkooda ka shiraya wadin ree ah oo dal state of that wali ma aragtay Maxamed Awo Cali Abdi Saylici Saajin أما بوحنا أما علي حامد وأبا قف قدونا هالنقطه يجوا انت سوي ما تشريا او قبل كا قبل لدان يدد كان ينلشوا ده يوح الله قبنايو يهملوا ده يجوا كهل لي ماركتين ومايا فنما كهرين شو شجع بيشة ده وكلا حسبيو وكلا أفكار لكن محيك من السنين محيك من السنين حين داب كرير كوده إن لا إلى عليهم من ميت كل إيران كرين مجرت وح كلا لكن كون maxay iyaga u diiday ila mar hadii ay isku dilayaan oo u baratamayaan oo ay darka qaybta ay ka fadhiyaan ay tahay qaybta labaad iyaga maxay u diiday darka ay fadhiyaan in iyagana wada hadlaan maxay u diiday waa su'aal muhiim ah wali waa su'aal muhiim in ka jawaaban iyaga waa su'aal iyaga qoseysa maxay idin diiday Hargeysa oo joogtaan inaad ku shirtaan oo maadaama de kalkan adinka aad meeshan ila darki wal kale leeyahay yani geelo de marka oo de ودور دورنا يا أما مركز ده لا دبالة يا ده واو دور دور تام مركز دور دور تو بحاء كمين بالسوء عليا ده بعد النهار سيد وكلا حدنا مركز سوء بحاء مركز إيدين كم دام مرة بعد مش عارف ندان وعند كالين تاسي إلى شان إنسان ما حا إيدين ديدا إن أتولى حدشان إيدين كوا كلا عرقتي أو سيد عاد شيء جتان حسبية كلا جرتان لكن حسبية أنا أتقول كلا جرتان رجع إسكاله ويك كلمان لكن إيدين كم كل مكرتان xisbiyadan ragga adinka yaani de u sheedinaya ee aad doorka labaad ugu wada jirtaan kuwana hadda doorka labaad ku jiraan kuwana loo leelinay inay doorka labaad soo galaan maxaa idinka hortaagan inaad wada hadashaan oo wada arrimaha dalkiina dhalinyaradiina tabashada qabta dhalinyaradiina bila amalka ah macdantina la golanayo badan yaani kaloonkeeda la qaadanayo balaayadan iyo ciidan laga golanayo dooxa Bariisle maxaa idin diiday inaad ka wada hadashaan ila mar baad diyaad leedihiin de dadkaana matalna soo ma ahan inaad dadka tustan ugu yaraan inaad dantooda iyo aayahooga aad ka wada hadli kartaan waa in marka muhiim ay tahay in laga jawaabo qodobkaasina waa qodob inta marka aaminsan waxan lagu yeero gooni goosatada ama de Soomaaliland magacan la baxday ayuu qodobka qoseya waya hadii waxan aad aaminsan tahay oo ay si principle ay ka tahay ama ay ka tahay wax dhab ah oo runtii oo mayal hadii ka tahay waa inaad su'aasha ka jawaabto hadii kale aan ahayn Soomaa hadii maba aaminsanid waxaan sheegaynaa sadaa aaminsanayn waya anigu waxaan rumaysanahay waxaan lagu yeer Soomaaliland inay tahay maqaaxi xaami ah oo maalin boqol ay shidato waxa la isku heystaa marka maanta aan shidanay iyo birri ma shidanayse Muuse iyo Cirre iyo Faisal Cawra waxaan hubaa inaysan aaminsanayn inay Soomaali ka go'i karaan ma rumaysno laakiin waxa jira wax la yiraahdo yani ida baa la sameeyaa sidee maqaaxidani
aysan u san dabkeeda u baxteen marka magaciida dabka markuu sii yara gamaarayo wal xabeeya xaba lagu shida xabadana waa propaganda iyo been dadkan laga dhaadhiciyo de maatada iyo dadkan bukaan socodka la dadku waa bukaan socod deena bukaan socod ahayn waxay isweydiin lahayn soo dhori soo dungu baan talaaf raadinayna maxaanu heli laana marka qodobkaasi kuwa hadda darka ku soo socda iyo kuwa hadda darka fadhiya iyo dhalinyaradan maskaxda laga hadlay loogu sheekeeyay doorashada jirta iyo kana jirada bal jawaab u hela nimankaasi siyaasiyiinta idin ah ee magaciina iyo martabadiina huban maxaa u diidanay boorama ku shiraan maxaa u diidanay saylac tagaan inay lughayo weligiin ma aragteen iyagoo lughayo tagaya iyagoo baki tagaya iyagoo qoninjood iyo boon tagaya xariirad iyo gabile iyo wajaale iyo bus iyo cagabar dhulalkaas iyagoo tagaya weligiin ma aragteen miinan arag sababtoo ah waxa weeyaan ma kulmi karaan anigu sidaan qabo weeyaan jawaabtaygaas kale anigu sidaan qabo ma kulmi karaan sababtoo ah marka hore lasoo haldhabaalaysanayay ee loo yeeranayay ee la kacaamaysanayay ujeedada loo soo lugat waxay ahayd un inay waraabowtaag un ahaadaan dee waraabowtaagu ma nuxnuxsado waraabowtaagu waa wax loogu talagalay haruurka ama dee arabakhida ama galleyda sidau yaqaanaa ama xaliyada misagada misago galley haruur arabakhi waxaa dad ugu yeel beerta markay baxayso shimbirta looga ilaaliyaa waa wax sida qofka bini-aadanka loo sameeyo dabadeedna shimbiraha ayaa moodo qof si ay dee haruurka u cuno way ka cararaan bahalkaasi ma nuuxsado marka nimankan waa manuuxsadayaal halka la dhigtay oo aan dadkoogana talo ku celin karin arrinna ka keeni karin iyagana aysan waxba garfoyn karin marka talana ma leh go-aanna ma leh gorfeynna ma leh aniga saasaan aaminsana waayo dhowr iyo soddon sano hal qof baa kasoo dhex bixi lahaa oo waxqabad leh oo wax weydiin kara oo mayayada yaqaano oo dadkayga maxaa loo qabta leh ayaa kasoo dhex bixi lahaa dhowr iyo soddon sano waa saddex fac waa saddex generation saddex generation miyaan oran karnaa dadku ay wada dhowaan yihiin maya hannaanka iyo habka lagu keenay ayaa ah inay sidan u shaqeeyaan darbanayaal wixii loo diray un qabta wixii loo dira unbay qabtaan hadalka ma soo celin karaan waxba kuma dari karaan tala ma keeni karaan wax ma biirin karaan wax ma naaqusi karaan waa un yagtiis bisha maalinta dheeriga ku ah dadka mishaar laguma siiyo waa maalin bisha un dheeriga ku ah laakiin waa iska yagtiis marka anigu waxaan qabaa nimankan waa yagtiis marka halkaasi arrintoodu tahay laakiin wixii jawaaba iyaga looga baahan yahay hadday rajo ka qabaan in dadkani ay wax un u sheegi karaan hadday rajo un ka qabaan iyaga jawaabtaas kale gunaanadka barnaamijkayga waxaan kusoo gunaanadaya hadallada fardaaca ah ee iminka yacni ay soo waalidaan qolo sheeganaysa siyaasiyiin hadalkaas waxaa u dambeeyey ninkii liyaado sajin oo maalin dhaweyta magaalada yacni ka hadlayay ee lahaa isaaq baan la necab yahay yani isaaq waan buufinay waxaan ku fakaray ina ama iyaga buufiyo ama inaan annaga suntaa cabno marka isaaq naceeb baa jira eeg hadalkaa u fiirso isaaq naceeb baa jira yaa uga horreeyey waxaa uga horreeyey axmed ismaaciil samatar oo dhalinyaro mahigaan ah oo aqoonyahan ah oo tala iyo teelo oga fadhiya oo waxqabad oga fadhiya oo inuu tilmaamo ka sugayay ayaa wuxuu ku yidhi nin reerkaasaad necabtihiin ereygaas markaan fasirno erey bixintaasi maxay tahay ninka iska leh magacaasi buur madow oo hadda ka hor hadlaya oo been saan u sayrinaya ayaa wuxuu yidhi outer state waxaa loo abuuray isaaq naceeb isagu markaa aragtidiisa iyo fakarkiisa yacni wuu ku saxsan yahay wuxuu doonaa ha aaminsanaado waayo waxiisuu ilaashanaya waa reer waxooga ilaashanaya marka inay iyaga dadkooga iyo dhalinyaradooda maalin habaabiyaan oy ka dhigaan in la necab yahay dee waa sida iyaga ula ekaatay laakiin ninkan gadabuursi ee xambaarsan aragtidii beesha dhexe ninkan gadabuursi ee xambaarsan aragtida malin habaabinta dhalinyarada ama haweenka reer beesha dhexe la rabo in lagu soo jiito ninkan soo xambaarayo maxay tahay faa'iidada ugu jirto saajin marka uu leeyahay reerkaasaad necabtihiin ama axmed ismaaciil uu leeyahy reerkaasaad necabtihiin labadooda marka ma reerkaasa ma beesha dhexaa labadooda labadooda maynan gadabuursi ahayn maxaa keenay marka nacayb aniga iyo ninka isaaq dee siyaasad baan isku haynaa nin dee shaaribaha ka dhunkada ma jiro nin walba ninka kale waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed loolanka siyaasadda haddii naga dhexayso micnuhumaha dee inaan isnecabnahay horeyna waan oga hadlay anigu nin annecbaa ma jiro laakiin ninna oga xabran maayo ninna ka yeeli maayo wuxuusan isaga doonayna in aniga dusha iga saaro nin aan ka yeelay ma jiro madaha iyo soodinta aniga aan leeyahay inuu ninkale ka taliya kama yeelayo
marka ragan gada gursiga ah ee soo qaadaya hadalladii beesha dhexe waxa loo baahan yahay in lala xisaabtamo waa in la weydiyo koow war idinku goormeed ka baxdeen reerkan waa in la weydiyo ila Soomaaliya wali lama arag reer reer u hadlaya reer reer kale aragtidooda xambaarsan iibinaya xayisiin u sameynaya taariikhdu ma dhicin marka ha la weydiyo dadkan hoos orday ee siyaasiyiinta u haysto bal weydiiyo waxa tiraa war hadmaad ka baxdeen idinku reerkan waa in ninkaasi waa garti wuxuu doonaa sheego hadduu doono ha caytamo way isircaay dadkay isirkooga caayaan dadkay nasabkooga caayaan dadkay maartay goboladooda been ka sheegaan wax walba waxaasoo dhan waa galgalasho iyagay u taalaa waayo deyl waxaa la yidhi dee ninna afkiisa lagama xaalsiyaa la yidhi wax kastay ku hadlaan afkooga iyagaa ku hadlay marka waxaan kusoo gunaanadayaa war horgalnimo way dhaaftay tan dabageliskii aan sheegnay iyo horgalkii way soo dhaaftay erey bixin cusub baan u baahanahay inaan sameyno sababtoo ah nin dadkiisii waxqabad ay ka sugayeen ama ahana ka hadlaya dad kale iyo wuxuuga ka hadlaya dad kale gudahooga maylaya yani waa erey bixin cusub baan u baahanahay waxaan kusoo gunaanadayaa dhaxal wareejinta dhulkan ku socota ee erey bixinta magaca ah ee dadka magaalada lagu soo koobayo dhalinyaro waa inaad ka diidisaan dhalinyaro waa inaa hashtagina magaalo kasta oo degan tihiin waa inaa hashtag u samaysaan ood magaaladaasi qiimaheeda iyo sharafteeda sare ugu qaataan horama waa magaalo la isugu wada imanayo laakiin ma mudno muhiimna ma ahan gobolka dhan in hal magaalo laga dhigo ma mudno taasi taariikhdeennaan luminaynaa dhaxalka awowayaasheen baan luminaynaa sooyaalkeenni baan luminaynaa halgankii iyo awowayaasheen iyo dhulka igu kala aasan yihiin baan luminaynaa khayraadka iyo dee qalinnimada dhulkaas aan luminaynaa badaheennaasi hadda dee cabashada iyo cadowga si usoo socdo ayaan luminaynaa haddaynu maanta guban oo dhan inta ka nimaano aan hal magaalo isugu nimaano yaa iskale marka meesha yaa iskale marka waa sida ay rabeen dee cadowgu waa siduu rabay gooni goosatadana waa sii doonayaan horgalladana waa sidaas ayagoona ugu caano badinayso marka horgal ama dabagelis iyo gooni goosato iyo cadow intuu waa isku mid ninka noloshaada iyo ayatiinkaaga burburinayo adeelna kuma noqon karo in adeelna kuma noqon karo gacanna kuma noqon karo ehelnama noqon kartaan sababtoo isaga lacag bishaar buu qaataa bishaarkiisaasaa ku filan beri hadduu meesha ka tago meel isu doonu aadi ama yurub ka yimid ama ameriku ka yimid ama carabu ka yimid halkiisaasuu ku noqon laakiin ninka wax waayaya ee dhulkiisa la qaadanaya ee la adoonsan doono waa adiga haddaad nin dhalinyaraata arrintan ku salaysan hadalladan waxbaad necebtihiinna runtii dhalinyartu waxay u baahan yihiin loo baahan yihin wax weyn iska weydiiyaan waa in aad wax weyn iska weydiisaan ninka waxaan idinla imanayo halka uu ka keenay iyo curinta iyo hal abuurkan waxbaad necebtihiin waa inaad weydiisaan waa inaad weydiisaan waayo waan ognahay isaga ma ahan waxani waa laga dhexhadlaya waalkii soomaaliya qof waa laga dhexhadlaya marka ka dhexhadalkan waa in loo helo dawo waa in loo helo oon cid dambe laga dhexhadlin wax lagu sinaariyo oo lagu bakhuuriyo oo lagaga jinka lagaga saara ka dhexhadlayo waa inaad la timaadaan intaasaa markaa kusoo afmeerayaa wixii tala iyo tusaalaha waxaad nagu soo gudbin kartaan